أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا لها ولا شن أميرة أبن سلامية أبن سول ويني ما شاء الله أرضا دا كومنتي أروح بني سوب أبا ما سنتي بلا لها إن أرضا عصب سول واو أدا هرنو جوكتي سول واو لا إن شاء الله إن عشر كعاوة وحن قادنا هدي إلهي نو سامحو فوكابولري إن قادنا إن وقت هدان هل نسنتين سبان قصود داري هدا وقت هو 10 منذ كبتنا وإنت سامكو إكاني هدي علي رادو marka insha Allah 10 kan vocabulary maanta waxa way wax isku jira noun waxaan ku barayaa noun waxaan ku barayaa adjective aan waxaan ku barayaa suffix suffix inta sayan ku barayaa insha Allah walaalahay noun saa ogtiin waa magac magac oo dhan waxaan isku raahdaa noun adjective nu waxa weeyaan wuxuu qeexaa noun ka daaminsa magaca noun ka ayuu u wax ka sheegaa fahmino saa soo kala weeyaan anaga kasoo qaadeen aamin aday aan boqof dhahnay so aamin waa magac adeyd oo wuxuu noqonayaa adjective oo noqonaya ma fahmin waa wax ka sheegid waa muxuu wax ka sheegay magac wax ka sheegay waa saas oo kale yaa walaalah insha Allah that's adjective suffix sama suffix waxa waaye wax oo ka raaca gadaal noun-ka markuu gadaal ka raaco magac dhan ayuu badan noun hadduu ahaa noun-ka dhan ayuu ka badan wuxuu ka dhigayaa adjective qeexa ayuu ka dhigayaa marka walaalah balaan aragno insha Allah okay walaalahay bal aino akhriya first of all inaan akhriya insha Allah powerful iga daba akhriya please powerful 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 powerless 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 careful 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 careless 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 colorful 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 colorless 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 marka qaar kood ee UK color sidee u qoraan marka qaar kood ama Canada waa adu kala duwan yahay xoga ama qaar sometimes isaga isaga ka qasmay marka C O L O U R famino that's why insha Allah color anyway halkan harmful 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 this is harmless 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 hopeful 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 hopeless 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 meaningful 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 meaningless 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 painful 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 painless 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 useful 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 useless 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 thoughtful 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 thoughtless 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 marka saa idin soo micneyna waa idin soo sheego magac inuu yahay adjective nu waxa weeyaan wuxuu qeexaa noun-ka aminis adliga noun-ka ayuu what was cusbuu ku daraa maanta adi uun wuu micneyna it's like whatever oo waxa magacaas uu wax ka sheegaya ma gastay I don't know if somebody عندكم معناه but that's what it is what I'll say suffix نوع حواي وحا قدال كراس right here let's say وحن برا لنا إرقا full unless نور جد واركتن إرقا full unless لكن وحا اللي يابا إن أوه مسكحة ذات سومرين وحو يهي لكن وحو معنى لي English سيدي صفا أري وحو لايس كول root root means original وحا ماشو كيمة وحو يمرك قدال وحا لوغ الدرع وحا لا suffix هوري هدي وحن prefix الله marka aad koran casharkaas waan soo qaadan walaal isku dayaa inaan soo dhigsad u faahantaan insha Allah marka halkani erigan full halkan maxaad ku hartaa powerful marka eriga full waa kordhin ama ku badin ama ku darin weyar full markaste eriga lessna waa maxay waa ka yareyn wixiba laga yareyn ama waa ka dhimid ma fahmino waa sa marka insha Allah full unless ma fahanta marka labadan erayba waxay raacaan gadaal bay ka raacaan this is one noun waxaan u jeedaa aan kalarka u yeelay it's all noun mujeeda waa noun marka noun ka dan f u l aan ku daro muxuu isu bedelay noun-kiis waa haanaya misub wuxuu complete wuxuu noqonayaa adjective wuxuu noqonayaa adjective wuxuu noqonayaa ma garatay sidoo kale less here waa saaso kale ma fahmino l e s s marka lagu daro muxuu noqonayaa adjective waa adjective marka la lahay bal aan fahanno insha Allah ya asharka aan fahanno insha Allah marka waxaan gadaal looga dar inta yarta gadaal ka raacday ma aragtaa those call suffix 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 suffix
wax marka gadaal la raacdo wixii oo dhan baa isbedelay. Hadda casharkani power, erig only power wuxuu ahaa, wuxuu quwad buu ahaa somha, now power full uu noqonayaa, quwad xoog oo badan noqon, muxuu noqday adjective, it's not noun anymore. So markaad qoreysid waxaad powerful something waxbaa ku daraysaa. Hadda power kaligeed ma istaagi karta, maogtay now powerful kaligeed ma taag, it has to be in oo powerful waxa quwadan oo wax ka sheegtaa. Cabdi is powerful, markii yaa wax ka sheeg cabdi wax ka sheeg. So now adjective uu noqonaya waa in uu magac soo raaca, waa saa insha allah walaalay fahma. Markaas awal muxuu ahaa ereyga power, muxuu ahaa noun buu ahaa, kaligiis buu taagnaankeed. Now haddaad full ku darto wuxuu noqonaya adjective, adjective muxuu yahay, adjective wuxuu qeexaa magac iyo. So in aad magac raaciso ama hore ka raacin ama ha ku xigo ayaa lagaaga baahan yahay. U fiirsad walaalay insha allah waxaan ku barayaa maanta, u fiirsad insha. Marka here waxaa qabta powerful, halkana waxaa qabta powerless. Mujadda maxaa ku dhahay full waa ku dar, lessna waa kajar soma. So bal aan fahmno waa maxaa ku wada. Marka power awood powerful muxuu noqonaya awood quwad aada u tiro badan, maxay noqotay quwadi quwad lagu daray noqot saamiinis wax aada u weyn, quwad aada u weyn weyaan. Now haddaan dhaho powerlessna, quwadi baa laga qaaday, quwadba ma jirtaba, waa quwad la-aan buu noqonaya. Powerless means qofaan hadaan ku I am powerful, hadaan ku quwad baale, hadaan ku I am powerless, damis wax ma qaban karo, tabar ma lihi, I'm done. Makaste waa saa insha allah walaalahay, they both are adjectives, okay, powerful, powerless. Mafahan waa dhihi kartaa cabdi is powerful, like waxyaalo badan aad ka hadli kartaa oo quwad ayaa ka hadli kartaa. Just make sure in aad magac raad, hadaan is a powerful car ama la magac agdhig ama magac horege, make sure inuu magac raaco erigaas powerful or powerless, okay. Now care was noun, care waa maxay, care wax macnaa an ama wax aad ilaalinaysid ama wax aad wanaajinays, is the care with kind of naxariis, like waxaad naxariis naxariis asli qof haddaad care garayso dam qofkii waad ilaalisay axsan naxariis baad fartay. Care wuxuu noqonayaa qofka markuu naxariis aad u fariisa, care waana noun. Careful wuxuu noqonayaa, careful wuxuu noqonayaa in maxaa idhaahdaa aad taxadarto, careful wuxuu noqonayaa taxadar ayuu noqonayaa, careful wuxuu noqonayaa taxadar wuxuu noqonayaa. Marka walaalahay eregan care, care waa maxay, care wuxuu noqonayaa macnaha waa hagaajin ilaalin hayn uu noqonayaa care, ma fahmino. Careful wuxuu noqonayaa hagaajintii oo noqota mid weyn. Haddaan ku dhaho oh cabdi careful means is ilaali, marka is ilaali baan waxbaan kuu degaya. Careful haddaan ku dhaho cabdi means is ilaali weya, ma fahm. Marka eregan careful mujadda waa inuu magac soo raaca, waa inuu magac soo raaca careful. Haddaan kuri waa is ilaali. Also haddaan aniga qof macnaha aan wanaajin lasa dad waayeelladoo kale caruurta oo kale maarata, waad ilaalinaysa, waad haynaysa, careful waxaad siinaysaa, attention baad siinaysaa, waad ka warqabaysaa inay dhulka ku dhicin, dhagax ku dhicin, ina waad ilaalinaysa, so that's careful. Waad taxadaray garaynaysaa, waad hagaajinay, waad ilaalinaysa dhibaatada ka hadhay, those call also careful, mafahmino. Waxaad ilaalinaysa in dhibaato ay gaarto. So taxadarkii wanaajintii ay noqoto mid weyn, that means wanaajin weyn oo kale noqonaysa, careful. Mafkaste carelessna waa maxay, anoo care cunug hadduu meesha ku dhaco, dhagaxa ku dhaco, gaariga baawur ha ku cararo, careless waxba dantaydi ma faraanka qaad, that's called careless. Mafkaste waa saa, ma fahantay. Dadka qaarka bini aadamku waartay, dadna waxa weyaan moorab naxariis bay leeyihin, dadna naxariis. So qofka naxariista tirada badan leh waa qof careful ah, waa careful qofka dhibka inuu gaaro ka ilaaliya, qofka inuu caayo ka ilaaliya, inuu qofka niyadda ka jabiyo ka ilaaliya, wuu careful, waa taxadaraysa, waad ilaalinaysa, mafahantay. Qofkaas feelingkiisa dhowraysa, la qof careless markuu yahay wuxuu rugu kaa sheegaya, ugu xamanaya, wuxuu ku dhahaya, qofkaas waa qof aan naxariisnayn aan waxba kala jeclayn, that's waa careless, waa careless ma garatay. Marka color waa midab, marka waxaan ugu yeelay ee guduud, waxaan kuu sheegay inta guduudka keligood taagan waa magac weyaan, waa noun weyaan. Marka maadaama ful full aan ku daray wuxuu noqonayaa adjective, noqonayaa insha allah adjective. Color waa midab, colorfulna waa midab tiro badan, midab macnaha aad u qurux badan, full macnaha color buuxo uu noqonaya oo badan, ama saasuu kale noqonaya. Haddaan ku dhaho oh my god, you know this shirt's colorful, that means hal midaba noocyo badan uu leeyahay, colorful weyaan, markaste ayuu noqonaya.
so colorless waa maxay waxaan midab lahayn colorless waxaan midab dhan aan jirin ma arta colorless colorless waa midab la'aan weeyaan waa midab buuxa iyo midab la'aan kasta ama midab dhan ama midab la'aan labada mid insha Allah walaalahay ham waa maxay waa dhibaateyn harmfulna waxa weeyaan dhibaateyn weyn weeyaan harmlessna waa maxay dhibaato la'aan weeyaan harm waa dhibaateyn harmfulna waa maxay waa dhibaato weyn magarta waa dhibaato weyn harmless muxuu noqonayaa dhibaato la'aan dhibaato sababta wixii baan ka jarayna mogta wuxuu noqonayaa dhibaato la'aan halkan waa hopeful this is hope hope mujada hope waxaa la dhahaa rajada rajada hopefulna waa maxay rajo weyn rajo weyn kasoo qaad waxaa rataa inaad next year ama xajka aadid waad rajayn rajo weyn baad u qabtaa inaad baxdo mogta so that rajo rajo weyn baad suubisa hopefully hopefully hadii with l y hadii adjective adverb buu noqonayaa but we're talking about hopeful hopeful not hopefully maya this is hopeful lakin hope l y hadaa ku dartid that's adverb buu noqonaysa we're not learning adverb we're learning adjective right now insha allah hopeful waa rajo aad weyn hopelessna waa rajo la'aan right now soomaali maxay noqonaysaa muqdisho hopeless noqonaysaa wadankeeni wadankeygii aan jeclaan kusoo koray wuxuu noqonayaa hopeless uu noqonaya ilahi waxaan ka baryanahay noqowajo wadanka insha allah marka walaalahay hopeful hopeless waad garateen insha allah hadda meaning waa micno waa micno meaningfulna waa wax micno micno dhadhan leh micno dhan meaningful waa wax micno dhadhan leh micno fiican meanis meaninglessna waa waxaan dhadhan lahay kasoo qaad hadal baad ii sheegto wax baad ii sheegto hadalkaas wuu igale waa meaningful waan qaata hadal fiican laakiin waad ii timaad waxaan anfacayn baad igu dardashay waxaan meaningless anugu qalbigaaba ka saarayba meaningless qiimo iguma lahaba taas ma garta saasoo kale ma garata insha allah painful waa maxay qof aad iyo xanuun u hayaba painful xanuunkii oo lagu sii dara waa maxay xanuun xanuun lagu dara waa maxay it's like a major a big one makaste so painful waa xanuun aad weyn painlessna waxa waxaan xanuun lahay waxaan xanuun lahayn painless ma garata insha allah use waa isticmaal useful waa maxay isticmaal weyn isticmaal fiican this hadaan kulo maxaa what can I say gaarigayga is useful macnaha aad baan isticmaala anigu macnaha waa isticmaalkiis waan ka faa'iida useful macnaha faa'iida ayuu leeyahay haddaan ku dho my gaarigayga waa useless hadaan ku dho that means maantan wuu jabayaa waan sii suubinay waa ku dhibtooday isgol useless mafahmino ama qof aan ku caawinayno kale maxaa yidhahdaa aan waxba kuu qabanayn isgol useless waqti kaa qaadaya maarte isgol useless qofkan walaa qof faa'iida iima laha useless wuu dhibaataynaya ama negative waa macnaha faa'iida ka helayn maarta useless wayaan useless laakin waxaad faa'iida ka helayso useful ama aad isticmaalayso ku anfacay is useful waa isticmaal useful isticmaal weyn useless isticmaal la'aan waxaan waxba kuu taray useless weyaan waxaan waa useless weyaan waxaa ma taray imakaste thought waa fikirka thoughtful wuxuu noqoyaa haddaan ku dhao cabdis thoughtful cabdis thoughtful haddaan ku dhao waxa weeyaan waa qof wanaagsan qofka dhowraya fikiraya intuu waxna suubinin waa haddaa qofka thoughtful uyo qof wanaagsan weyaan ogaada haddau thoughtlessna qofan fikiraynina maanta hadduu ku dhaawaco hadduu ku dhibaateeyo it doesn't care bika ka maskaxdiisa maba shaqaynayso mafahmino waa thoughtless b sabta qofka waxaa fiican inuu xoogaa fikiro waxaad qabanaysid waxaad dad kala gaarsiinaysid waxa waa inaad ka fikirtaa laakin qofaan fikiraybinba intuu imaado kugu socdo wuxuu dambe kugu sii dabood kaa haraantay iska sii soconaya bikse ma fikiraya mafahmino waa saasoo kale insha allah marka hadda waddankeeni maalinba qarax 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 dadka suubinaya they are thoughtless weyaan ma fikirayaan ma kaste dhibaatada xanuunka qofka kale ma ka fikira doska thoughtless people weyaan they are thoughtless weyaan ma garta walaalahay I think intaan insha allah bal aan fiiriyo walaalahay marka casharka intaasaan ku ekeen wuu batays qaybtan sentence kama gaaray haddaan dhawa ku garay almost 30 minute uu noqonayaa mana raba insha allah waxaan rabaa been dambe haddii ilaahay yiraahdo oo ilaahay noo saamaxo insha allah ayaan ku daraya haddii ala yirahdo walaa intaasaan ku ekeenaya casharka insha allah ka faa'iideysta isgaarsiiya imean maxaa yidhahdaa yeesheen walaalayaalo ii gaarsiiya dadka u baahan dadka u baahan aanan awoodin special hoyooyinka anigoo kale ma aragta caruur haysta oo aan awoodin iskool dhigtaan anigoo iskoolaan dhigta alxamdulilah laakiin hoyooyin badan waxaa jira aan iskool dhiganin guriga jooga gabdho yara xataa joogalaa please ii gaarsiiya at least waxa bartaan inta ilmaha haynayaan
say berita nafsadooda ay wax ugu tari lahaayeen please haddaad kaas ii suubiso wanaag baad ii suubiso mafahmino ayagana waad ka farxisay inshaallah khayr baa ina rajay dhammaan inshaa allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu